xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa deeq raashin oo ka kooban 4,500 qoys ka daafuray gobolka Sool, waxaana deeqda raashinka ay fulinayso hay-adda NADFOR iyo guddida abaaraha lagu qaybi doono gobollada Sool iyo Saraar iyo Xaysimo iyo degmada Xudun ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa deegaanada iyo tuulooyinka gobolka Sool madasha lagu daafurayey deeqdaasi. Waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kaydka iyo raashinka Faisal Xawte iyo maayarka duqa degmada Laascaano Cabdirixiin Cali Ismaaciil. waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa 4,500 oo qoys oo ah raashinkii xukuumaddu bixisay, taasoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi, guddiga abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayo, ay ugu talagaleen dadkii abaaruhu ku dhaceen. Xukuumaddu ugu talagashay in bal wuxuun lagala gaadho markii koowaadna ma aha sanadkan gudihiisa. Waxaa xusid mudan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in laga qaybiyey 60,000 oo qoys oo hore, iminkana waxaa la qaybin doonaa 60,000 oo qoys oo gobollada oo dhan ka socota oo laba fays loo kala saaray. Marka fayskan haddeer aanu qaybinaynaa sanadkan gudihiisa waa markii saddexaad ee aanu gobolka keenno oo ka qaybino 4,500 oo qoys oo ah gobolka Sool guud ahaan. Haddaan sii kala tiltilmaamana, degmooyinka Laascaanood intii ay xukunto, gobolka Saraar oo dee ka go'day Sool, gobolka Xaysimo iyo degmada Xudun, bil ka hor ayaa la soo gudbiyey liisaska iyo deegaanada. waxaanu ka rajaynaynaa inay si fiican u gaadho goobihii loogu talagalay. waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Sool, maamulka degmada, iyo tiimamka isuduwaha iyaga iyo sidii arrintan looga soo shaqeeyey. ilaa hadda ay heegan u yihiin inay nala shaqeeyaan, aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Oktoobar 2022 ah maalin Isniina, waxaanu kala wareegaynaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, Master Faisal, 1,700 qoys oo ay leedahay degmo Laascaanood. waxaa halkan idiin muuqda gawaadhida taraagyada ah ee sida raashinka. sida gudoomiye ku-xigeenka warbixiyey, raashinka ay soo bixisay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayna u xilsaaran tahay hay-adda kaydka raashinku, wuxuu ka kooban yahay 4,500 oo qoys. raashinka maanta la qaybinayo oo ay leeyihiin degmooyinka Xudun, Taleex, Caynaba iyo Laascaanood. sida awgeed, degmo Laascaanood annaga waxaan laga quseeyay inay leedahay 1,700 oo qoys oo ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada gudaheeda. magaaladu maanta waxba kuma leh insha allahu tacaala, laakiin raashinku isdaba socdaa sida gudoomiyuhu sheegay. intii magaaladuna way inoo soo socotaa. waa uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kaydka raashinka, gudoomiyaha, madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda caawimada ay ku taakuleynayaan dadkooda jilicsan. ilaahay fadligii roobkii wuu inoo da-ay. meel meel yar mooyaane dalka intiisii badneyd waa barwaaqowday, haddana dadkii waxay cunaan bay u baahan yihiin. ummaddeennu aad bay u jilicsan tahay. mar labaadka waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiye ku-xigeenkana soo gaadhsiiyey raashinka. aad baan uga mahadcelinaynaa isaga iyo guddida abaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi. aad baan uga mahadcelinaynaa taakulada ay dadka soo gaadhsiiyeen. waxaan naga ballanaa insha allah bidmillaahi alkariim inaanu gaadhsiino dadkii loogu talagalay. haddii aanu nahay degmada Xudun, inahaasun baan ku soo koobayaa. waxaanu joognaa gobolka Sool. waxaanu doonaynaa haddaanu nahay hay-adda NADFOR inaanu ka qaybinno 4,500 oo qoys oo ah magaalooyinka waaweyn sida Caynaba, Laascaanood, Taleex iyo Xudun. halkana waxaa ku diyaara tiimkii NADFOR oo aan u tababarnay xaaladan oo kale inay si degdeg ah u hawlgalaan. Axmed Waytimaan, Telefishka Bulsho, Laascaanood. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
ذهب شيل هول فضي دي هاجة مالية ديت السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato wow asbuulki suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax ma hadku shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa